بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee samewadeacademy insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster qalin jibin sida midkan oo kala ah waxaan ku dhisi doonaa Adobe Photoshop aan ku dhisi doonaa arday walba inuu isku dayaan rajeena posterkan design gareyntiisi design marka ay joogto daawasho kaliya kuma filnay practice in la raaciyo ku fiican tahay ugu horreyn waxaan tagi doonaa file kadib waxaan dhigi doonaa new kadib waxaan dooran doonaa qaybtan pixels kan tagi doonaa unit marka hore pixel ka dhigo qaybtan waxaan dhigi doonaa 960 ka dhigo qaybtan kalena waxaan ka dhigi doonaa 1200 caadi ahaan posterka intiisi badan waa square laakiin posterada Instagram-ka meelaha la soo dhigo cabiradoodii xogeer joogiisa yaa weyn kana resolution-ka 300 aan ka dhigan doonaa kadib create aan dhihi doonaa cabirka noocan oo kale na loo sameeyay ugu horreyn meeshan inaan kalareena rabnaa si aan u kalareeno add new layer dheh gradient color aan ku soo darsanayna gradient aan tagi doonaa gradient tool aan soo dooran doonaa kadib waxaan tagi doonaa qaybtan gradientigani marka laba color aan u rabnaa laba color gradient option-ka qaybta koowaad basics-ki waxyaalahaas la soo dooranaa basics dooro kadib double click si aad color-ka uga bedeshid inta black-giisi ku daa intana red inaan ka dhiganaa rabnaa meeshan cadaanka red-ka noocan oo kale waliba oo black shabaha labadaas color inaan isticmaalnaa rabnaa okay kadib waxaan dooran doonaa new layer kenya ii dooran corner-kan aan ka qaban doonaa oo sidaan oo kale aan dhihi doonaa okay black inuu u bataan rabnaa okay sidaas oo kale ka dhigan fiiri sidana looga dhigay qaabkan rabnayna qaabkaas waay inta inuu black ku bato oo qaybtaas beerbeerka oo kale inoo soo harto okay log isaga xir layer keenii maadaama background-ku yahay log aan isaga xirinay kadib waxaan tagi doonaa file place sawir aan ku soo darsan doonaa resource-kan isticmaala waa idin siin doonaa sawirkan grid-kan ku soo darsan doonaa okay sidaas oo kale dheh weynay okay sidaa oo kale markaan dhahay center-ka ku soo aadi sidaas center-ka ugu soo aadinay heer minimize aan dhahno intaas oo kale ka dhiganayna kadib opacity-ga yaray oo waxaa ka dhigi doontaa ilaa 20 oo kale ka dhig sidaan oo kale rabnaa grid-keeni inuu muuqdo kadib sidoo kale asna lock ku xir okay kadib waxaan soo gashan doonaa sawiraan soo gashan doonaa image caadiya file leh place soo dheh image-ka ama sawirka wiilkan aan soo gashanay xogeer size-kiisa ilaa intaas oo kale ka dhig kadib waxaan dhihi doonaa center-ka ku soo aadi move tool-ka dooro center ku soo aadi waxaan ku darsan doonaa layer mask-ka ku darsan doonaa si aan qaybtan hoose u nadiifino layer mask-geeni kadib waxaan tagi doonaa gradient basics-kan tagi doonaa foreground color-ka black background color-ka white kadib layer mask-gina ha ku doornaada layer mask qaybtan cadaanka ku soo darsanaya laha kadib sidaana ugu masixi doonaa fiiri background-ku ku milmi doonaa macnaha background-ki asaga way isku milmayaan sida aan rabnana sidaas waay in la isdhex keenay in la fahmo marabni in meesha uu ku milmaan rabnaa okay intana geeskan yar sidaas oo kale asagana inuu ku milmaan rabnaa okay sidaas way noo noqday hadeer waana sida aan rabnay kadib waxaan soo dooran doonaa new layer cusub aan soo dooran doonaa okay layer cusub oo soo darsanay layerkeen mar gradient aan tagi doonaa color black inuu noogu jiraa rabnaa basics-ki hadaa inoo doornaa isla basics-kaas aan rabnaa xogeer control minus oo iska fogey ah okay inta qabo oo ilaa intaan waxaan dhihi doonaa sidaan oo kala dheh baka black-gaas yar inaan ku darnaa rabnay okay xogeer ilaa intaas oo kala leh black-gaas yar oo gradient-ga inaan ku darsanaa rabnay kadib waxaan tagi doonaa filter noise add noises aan rabnay inaan ku darsano waana ku darsanay okay fiiri noises kadib waxaan tagi doonaa haddana add new layer cusub sababta ugu darsanaa wax kale maaha color gooniya ama gradient gooni markaan rabno inaan ku darsanaa layer cusub soo doortaa okay kadib waxaan tagi doonaa qaybtan kadib foreground color-keeni waxaan dhigi doonaa color-kan iga dhig color-kan oo red-ka ahna looga dhigay waxaan tagi doonaa marka brush aan tagi doonaa markan gradient ma isticmaalay brush aan isticmaali doonaa brush aan tagi doonaa kadib brush-keeni xogeer minus dheh oo brush-keeni sidaan u weyn yahay cabirka 1400 uu yahay meeshaana hal mar click siin doonaa sidaas oo kale color-ka lagu soo shubo waa ujeedaa sax waa red color waay okay qaybahanna waxaan rabnaa xogeer black yar inta lagu daro size kort brush-ka yaray si aad u yareysid open bracket leetaawo waa ka brush-keeni waa yareynay ilaa 1000 oo kale ka dhigo okay kadib foreground color-ka waxaa ka dhigtaa color-kaas black-ga okay xogeer background-ka waqti naga qaadanayo laakiin design-ku iska fudud yahay marka yunu kula adkaani add new layer leh si aan brush-kan cusubna ugu darsado center-ka imo one time click leh si okay sidaas oo kale inoo noqday black uu ku furmay laakiin waxaan sameynaynaa sawirkan ka hoos marinaynaa layer ahaan sababtoo qaybta back inuu noqdo rabnaa
Okay, noises haddaa u rabtidna waxaan tegi doonaa filter, noise and noises. Okay, noiseska waxa waaye xooyar inuu shuaca yar camal ama dhibca yar inuu ku furo. Fiiri. Saas oo kale in dhibcaas laakiin size-ka u yareynina. Markii size-ka la yareeyo si fiican hore lagama arkaayo. Marka sidaas aan rabnaa ilaa 20 oo kale ka dhigo. Bas okay, nagu filan inta. Brushkeeni size-ka yareysane inta hal mar. Sidaas oo kale dhihi doonaa intana sidaas oo kale. Okay? Qaabkaas hadda u samaysanay. Brushkeeni ilaa intaas oo kale color black haddana rabnaa inaan ku shubno. Okay, sidaas oo kale ka dhiganay. Kadib waxaan tagi doonaa filter, noise and noise. waxaan isticmaalaynaa backgroundkeena intiisa badan oo isticmaalayno waa noiseskaas waay. Okay, haddeer kaliya waxaa inoo harsan inaan qoraalada ku qorano. Waxaan ku qori doonaa qoraal iska caadi ah. Qoraalkan waa qoraal iska caadi oo aad qori kartid congratulations on your graduation aan ku qori doonaa. Okay. Qoraalka centerka muku aadisna control A aan dhihi doonaa align centerkii ugu aadi. Toos centerka waa la keenay. Fiiri. Hadda qoraalkeeni centerku yaala. Okay, isla qoraalkan le alt drag soo suubi graduation aan qori doonaa marka. Size-ka weyneynayo kaliya ilaa iyo 18 oo kala ka dhigan doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa marka control A align center ku soo aadi. Okay, control D oo deselect ya hoos soo dhig. Sidaas oo kala ka dhigan. Okay, kadib waxaan qori doonaa ceremony intaanan qorin congratulation kan colorka waxaan ka dhigi doonaa red ka dhig. Red color oo xooyar light ah si. Okay, labada color aan wax ku qoranayno wuxuu noqon doonaa white oo assistant color ah iyo red oo color brandigeyni ah oo kan maanta aan isticmaalayna ah. Hadda qoraalada sidaas u qaabeynay kadib kan kore soo qabo hoos inoo keen waxaan qori doonaa ceremony. Waa xafladii waaye. Fartaan isticmaali doono refont waaye. Okay. qaybtaan aan tagi doonaa all caps-ka ka qaad. Okay, sidaas oo kale rabnay. waana looga dhigay. Kadib size-ka xooyar kordhinaynaa. Size-ka le u kordhi. Farta isticmaaloona waa far script waaye. Macnaa faraha oo isku dardarsan oo kale. Okay, graduation-ka ka soo kormarto. Sidaas oo kale noqoto control A de align center. Ceremony-da center ha lagu aadiyo. Okay, waa lagu soo aadiyay. Kadib xooyar hoos soo deji. Ilaa intaas oo kale. Okay, sidaas oo kale hadda laga dhigay. Okay, intaas oo kale ka dhiganay. Qaybta hoose qoraal kala ku qoranaynaa sidoo kale. Qaybta hoose qoraal u rabnaa oo waxaan ku qoraynaa qofka magaciisa ku qoraynaa. Qaybta hoose qoraal ku qoraynaa oo qofka magaciisa qoraal inoo soo koobi karay. qoraalkan oo graduation-ka ah soo koobi gareysane kalarada inuu ka soo kormaraa rabnaa oo asaga uu soo kormaro. Okay, waxaan qori doonaa Faarax. Farta size-keeda ilaa 24 maadaama first name-ku yahay align center ku aadida. Okay, xooyar kor u qaad intaas oo kala dhahnay. kadib magaciisa saddexana hoos ka raacin doonaa. Okay, waa iska magac yaal salaad afraxan raacinay ilaa iyo size-ka 10 oo kala ka dhigo. Farta marka color-keedi white ka dhigo. Labada color aan wax ku qornayn labadaas color ay noqonayaan. Okay, waxaan sameynaynaa marka control T de hadeer sidaan kana la ficaysiinaynaa. Magaciisa saddexan inuu isla ekaada rabnaa. Okay, xooyar hoos soo dhig. sidaas oo kala ka dhiganay. Qaybtan hoose marka waxaan rabnaa taariikhda iyo xilliga saxda uu dhameynaa inaan ku qorano. Waxaan soo dooran doonaa shape rectangle soo qabo shape-keeni ilaa intaas oo kala dheh. Sidaa oo kala aan dhihi doonaa. Marka taariikhda ku qoranaynaa. Marka hore color-kiisa rabnaa inta ka bedelno layer thumbnail-ka ay double click si kadib color-ka red-ka noo door sidaan oo kala dheh. Okay, qoraalka aan ku qoranaynaa oo taariikhda qofkaan uu dhameeyay ah. Taariikhda aan ku qorayn wuxuu noqonaa taariikhda maantadan casharkan duubay la joogo. Okay, 23 Agoosto 2025. Okay, qabo marka korgeey sidaas oo kala dheh. Align center leede bis. Centerkii uu aadi. Bis.
okay centerka waa lagu aadiyey intaasaa loo baahan yahay hadda waxay noo dhiman qurqurxin yar ay noo dhiman inta waxaan soo dhigan doonaa xilliga sanadku dhameeyey inkastoo hadda taariikhan intay ugu qoran tahay laakiin inta glass off waa iska sharaxaad intana sawir kale soo dhigan doona maadaama balance loo baahan yahay hadda inta wax geli inta inaan wax geli loo baahan yahay okay design-kan inaan buuxiyo maray inkastoo haddeerba aanan waxba u yareysanin okay color-kan aan siin doonaa shape-keeni stroke-na waan siin doonaa ilaa iyo size-kiisina 3 le ka dhigo stroke-giisii stroke size-ka ama xitaa 4 ka dhigo okay kadib waxaan sameynaynaa opacity-ga waa u yareynaynaa ilaa 30 ka dhigo saasaa opacity-ga loo yareeyay hadda opacity-geeni 30 aan ka dhiganay fill-keeniina waxaan ka dhiganay 40 aan ka dhiganay marka hore opacity-ga yaree kadib aad kan yareynaysaa okay qaabkan uu iigu soo baxay waa qaab oo muraayad oo kala am transparent ah sida aan rabnayna sidaas waa xawar qoraalka hoos u dhig xawar shape-ka hoos u dhig oo sawirka ka hoos mari sawirka ka hoos marinay ujeedku ugu muhiimsan aan lahayna sidaas waa okay waxaan ku qoranaynaa marka glass off okay meeshaas waxaan ku qoranaynaa glass off qofkan xilliga uu dhameeyay ku qoranaynaa glass off sida capital ka dhig oftana owda capital ka dhig oftana owda capital ka dhig okay soo qabo inta keen ii wada salati garay size-kiisii kordhi oo ilaa iyo 12 ka dhigo xoogu badiyay size-ka ilaa 10 oo kale ka dhigo roundiga xoogeer ku badan roundiga aan yareysano oo waxaan dhihi doonaa ilaa 20 le ka dhig roundigan tirada badan marabni 20 oo kala ka dhiganay okay kadib alt drag samee oo soo jiido hoosken waxaan qoranaynaa 2025 xilliga oo qofkan uu qalin jabiyay waa 2025 laakiin farta inaan bedelnaan isku dayaynaa oo far joogeedu uu weyn yahay oo kala aan ka dhigano far noocan oo kala kadib size-kan kordhin doonaa oo ilaa iyo 24 sidaas oo kala rabnaa heer hoos soo dhig okay qoraalkan waxaan ka dhiganaynaa color-ka red-ka noocan oo kala oo aan maanta color-ka wax ku dhisoonaa qabo shift ilaa inta oo kala gaarsii okay hadda qaybtaasna sidaasaa ku qaabeynay meeshan yaraa haddii ii harsan oo keliya sawiraa kusoo darsan doonaa file leh place leh qofkan laakiin dhinaca bidixu u jeedaa soo qabo waxaan dhihi doonaa horizontal le ka dhig intuu soo jeedi kadib sawirkiisii soo qabo oo intoo kale keenso sidaan oo kale dheh dhinacan usoo badi okay kadib waxaa sameynaynaa layer ahaan sawirka ha ka hoos maro ama layerada ugu hooseeya background-ka bes leh ha ka soo kor maro sababta ugu hoos marinayna maxaa waaye effects-ka kalena inay ka soo kor maraan aan rabnaa background-ka iyo grid kale asaga ha ka soo kor maro waa ka xoogo qafiif uu noqday waana sida aan rabnay background-ka iyo grid-ka bes uu ka soo kor maray waxaan sameynaynaa asaga sawirka lafsad ahaantiisii inaan ku darsano noises inaan ku darsano si wixii ay usii qurux badnaadaan okay filter dheh noise dheh add noise dheh noise-ku badan yahay ilaa intaas oo kale le dheh 10 oo kale ka dhigo okay sidoo kale blur-na waa ku dari doonaa sawirka hooyar blur khafiif ah oo uga dhigi doonaa gaashan blur sawirka blur yar aan ku dari doonaa ilaa iyo 3 oo kale aan dhahno sidaas oo kale okay qaabkaas aan rabnay markii hore sidoo ahaa fiiri sawirka caadi u muuqdaa labada qof way kala duwan yihiin waa ogsoonahay marka sidaa darteeda ilaa iyo 2 and 3 intaas oo kale ka dhiga hadda 3 aan ka dhiganayna annaga okay sidaas oo kale ka dhiganay waxaan sameynaynaa inaan soo qabsano new layer brush aan soo qabsan doonaa meeshana waxaa yar black ku furi doonaa sidaas oo kale okay qaabkaas oo kale qaybtana black yar ku darnay fiir marka hore sidaan u ahaa aad sidaana mugdi xooyar oo leegnay opacity-gu ma dhimayno sababta opacity-ga haddaan sawirkan ka taawano waxaa dhicaysa grid-ki hoose inuu soo muuqdo okay marka grid-ki inuusan soo muuqanin aan rabnaa haddar design-keeni waa dhammeynay intaas keliyuuna ahaa wuu iska fudud yahay saan filaaya arday walbana inuu isku dayna aan rajaynayo insha allah haddar design-keeni sidaasaa ku dhammeynay waa save garaysanaysaa file save dheh
ama control S dheh kadib hadda magaca doonto u bixi oo graduation oo kale sidoo kale sawir ahaan u save gareynaa hadda file ahaan u save gareynaa haddana sawir ahaan save a copy kadib hadda mock up ka rabtid gasho ama haddii wixii realistic ay yihiin soo posti garee waa inta kaliya insha Allah in la fahmayna waa rajeynaa arday walbana isku day doon sidaan fududan u samaysan kartaa kuwa kale oo ka duwanna waa samaysan kartaa insha Allah ma mahadsantiin nimantiin hada billahi tawfiiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh